haddaad akhridaan fi suurati al-acraaf allah subxaanahu wa tacaala qaryo iyo degmo ayuu halaagay reer bani israa'iil ah markay risiqii si xun u raadiyeen was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti degmo reer bani israa'iil ahaydoo badda xeebteeda deggan alla wuxuu ku yidhi maalinta sabtida ah mallay ha dabanino oo badda ka jooga markaasay xeeladaysteen mallaygii baa intay dabinno u dhigaan maalintii sabtida ahayd bay axadda la baxayaan qolo iyaga ka mid ahoo fiicnaa oo dad saalixiina ahaa baa yidhi warnimayow war u kaadiya war hayna halaagina war habaar qabooyin ilaahay ciqaabtiisa haynoogu sabab noqonnina qolo saddexaadna waxay yidhaahdeen war kuwan maxaad ka waaninaysaa kuwan in la ciqaabayo waa iska caddahaye maxaad isugu lugoynaysaan oo isugu dhibaysaan maad iska daysaan saddexdaa qolo markay u kala baxeen allah subxaanahu wa tacaala falammaa catow cammaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin markii la keri waayey allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaad noqotaan doofaarro waxaan dhihi lahaa daanyeerraa iyagii oo dhan ba loo beddelayba qoladiina waa la badbaadiyey xumaanta diidday ee ka hor tagtay ee reebtay qoladii tidhi war maxaa maad iska daysaanee ka aamustayna alla waa ka aamusay subxaana wa tacaala li'anna aljazaa'a min jinsi alcamal qaryadaa waxaa loo halaagay oo daanyeerrada loogu beddelay ilaan daanyeera haddii loo beddelo waa la halaagay sideeda ummadda haddii maskhi lagu sameeyo oo bini aadannimadeedii inta la beddelo xayawaan kale laga dhigo ma sii jirto markaaba halaag baa ku xigaya waxaa ku tusaya xadiidkii nabigeenna fii saxiixi albukhaari nebigu sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mida jiirka ayaa wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa in uu yahay ummad reer bani israa'iil oo la masakhay inuu jiirkani ka dambeeyaan u malaynayaa buuri maxaa yeelay wixii geel ku saabsan ma taabto jiirku ilaan geela reer bani israa'iil ayuu xaaraan ka ah markaasaa haddana nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam oo ilaahay u waxyooday laakiin ilaahay hadduu ummad beddelo oo maski ku sameeyo ma daayee alla waa halaagaa subxaanahu wa tacaala marka arrintaasi waxay beeninaysaa usquuradan aan waxba ka jirinee gaaladu asalkeedu ka soo jeedda odhanaysa bini aadamku daanyeeradan iyo waxaanuu ka soo jeedaa ama dadka qaarkood miday rumaysan yihiin oo muxuuaha daanyeeradani inay reer bani israa'iil ahaayeen daanyeeradani waa makhluuq iskii u madax bannaan wa laakiin reer bani israa'iilkii la beddelay la halaag ilahay waa baabayey subxana wa tacala waa la tirtiray ma daayo ayagoo bini aadam ahaayoo xayawaan laga dhigay haddana lama sii daayo ma sii noolaan karaan alla waa tirtiraya subxana wa tacala muhimmaddu marka waxa weeye ummaddaa waxaa loo halaagay wax kale ma ahayne ilaahay markuu ka reeboo yidhi maalinta sabtida ah risiq badda ha u raadsaninoo ha kasbannina oo mallayga ha dabannina oy xeeladaysteen waxaa ka dhashay ilahay inuu halaagay subxana wa tacala